halkani waa goob ay ku soo bandhigayaan kooxaha fanka iyo suugaanta dawladda deegaanka Soomaalida kuwaasi oo ka qayb qaadanaya Xuska Todobaadka Itoobya. iyadoo ay la xidhiidho Xuska Todobaadka Itoobya oo ay ka soo qayb galeen 10 deegaan iyo 2 ismaamul magaalo ee Itoobya ay ka kooban tahay ayaa waxa aqooniyadaha dalku ay ku soo bandhigeen dhaqamada ay caanka ku yihiin iyo dhexgalka aqooniyadaha iyo sidoo kale fursadaha dalxiiska iyo maalgashiga ee deegaan walba gaarka u leeyahay. deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada sida weyn uga qayb galay munaasabadda Xuska Todobaadka Itoobya waxayna muujiyeen kaalin ay kaga qayb qaadanayaan Soomaalidu fagaaraha Todobaadka Itoobya. mudane Ilyas Abiib waa wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dawladda deegaanka Soomaalida waxa uu sheegayaa in ka deegaan ahaan ay si ballaaran uga qayb qaateen isla markaasna ay ku soo bandhigeen munaasabaddan agabka dhaqanka Soomaalidu ay caanka ku tahay. كديجان هان سوينا أحسن بان وسو ديار جروني مناسبة نسب العرب أنا وصل قريب قلني وحنا قريب كها مناسبة ديجان كنا وح كسعودي كوحدة دقنك يديجان كنا ويجون الصدق كلا يا رقمات كالدوين ديجان كن ولي هي هالكن نوحويا كسر بندقي صدق كلا وحنا كسر بندقني صدق وحويا قابت عن علابت عن دقني كم وقتها جودهان برشة الصومالي أقبل رقمات كإلهي ذكر الدوين أما عندكم كانوا لين هاي هدي أي نقطة هوجي هدي النقطة هدي هويجي النقطة أقبل كي كلا لهذيك سنة هدي النقطة كوي بيره لو قدن شر هدي النقطة سيدا كلا وحنا كوسا بندقني جوابها كوهبون مالقشي ديجان كنا إجارهان جوابها وحصوصارك كوهبون goobaha dalxiiska deegaanka uu leeyahay oo runtii waxa weeyaan aan wali aan la taabanin oo la oran karo waa wax badan bu deegaankeenu khayraad fara badan buu leeyahay deegaankeenu sidoo kale waxa lagu soo bandhigay cunto dhaqameedkeenii Soomaalidu ay hidaha dhaqanka u lahayd oo guud ahaanba hadii ay noqoto iyadoo midhihiya iyo iyadoo waxa weeyaan la bisleeyayba labadii noocba way yeelaan sidoo kale qaraab dhaqameedkii baa isaguna meeshan waxa weeyaan ayaa yaalo oo aan ku soo bandhignay Soomaalidu marka runtii munaasabadan waa munaasabad aad u ballaaran wax badanna deegaanka kale uu ka baran karo. geestooda qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha iyo dadka u dalxiiska yimiday fagaarahan Todobaadka Itoobya ayaa sheegay inay goobtani ay ka arkeen waxyaabo aad u soo jiitay. waxaan maanta ka soo qaybgalay maalint weyn oo maalinta Todobaadka Itoobya ama Week of Ethiopia la dhaho waxaan soo marnay dhammaan dhaqamada Itoobya qolo walba oo meeshan joogta waxa loo sameeyay guri gooni ayagu ay leeyihiin waxaan soo wareegnaba qaybtii Soomaalida anagu aan goonidu lahayn baan imaanay gudahan galnay waxyaabo badan oo taariikhi ah oo awal hore aanan arki jirin baan ku aragnay haday sawirro noqoto haday qoraal noqoto iyo waxyaabo badan runtii waa maalin aad ugu weyn wadanka Itoobiya waa maalin xusid mudan walaal wax badan bay isku soo kordhinaysaa sababtoo hadda intaan soo mareynay annaga laftirhaantaanadu dadyow badan oo arag oo xitaa kuwa dhar qaba ay ku jirin dhar baan qabin kuwa kale oo dhaqamo kale leh in badan baan soo dhaxmarnay marka isdhaxgal iyo isjacayl bulsho oo aad u weyn bay soo kordhinaysaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annaga laftirkaan ka soo qayb galnay maanta halkan aan joogno warta aad baan ugu faraxsanahay inaan bulsho badan anagoo kala qoomiyado kala diin haysanay inaan meel isugu nimaano oo qof walba soo bandhigo waxyaaluhu dhaqanka u lahaa kulay waa dhaqankeena waa la duubay waa la arki waxa weyn dhaqamadeeni sidoo dhameystiran intooda badan waa la soo bandhigay inkastoo aan la dhameyn karin baa la yiraahdaa dhamaantooda la soo bandhigo qoomiyadaha kalena waan la aragnay waxyaalo ma garanaysaa ayaguna nacjab galiyay waan aragnay waxyaalo qurqurux badan ayaguna dhaqamo waan aragnay marka waan ku farax. Culture is very nice like Somali I see everything dancing program is very nice wallahi so here I good feeling because you know Ethiopia is very safe and good place. dhaqanku waa mid wanaagsan gaar ahaan dhaqanka Soomaalidu waa mid soo jiidasho leh aad ayaan u jeclahay. Itoobya waa goob ammaan ah oo nabadgelyo waan jeclahay dalxiiskeeda
gaar ahaan Soomaalida aad ayaan u jeclahay dhaqankooga iyo fankooga